أفرتاس دقن أو أه سياسة سياسة محو أه قبيليسن سياسة قنعسيسن سياسة متقعنا لسبو بايو هي سياسة دبل إلفايسن أفرتاس دقن أو دقن سياسة دقن صومالي بقى هاي ولقين حتى أفرتاس دقن لبدلين يا صومالي دولة ما بنقونا يساي وأساتر دولة نقونا يا دولة نقونا نقونا يا kulanti wanaagsan oo aan daawaday markasta dunida ka joogtaa aan kula soo dhawaada barnaamijka EFIA 2020 oo alaaba aanu ku wareysano dadka haldoorka umada Soomaaliyeed waa isla mar ahaantaasna waxyaalaha dadka ay shaki uga jiro ama aan si fiican loo bayaanin aanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed markasta dunida ka joogtiin aanu ugu bayaanino daba barnaamijka waxa marti igu ah Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan Baajiyo waa si fiican u taqaanana qoyaha Soomaaliyeed isla mar ahaantaana ah la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu wax ka weydiin doonaa go'aamadii ka soo baxay golaha wada tashiga qaran dhawaan dagaalkii Al-Shabaab iyo waliba doorashooyinka isku sidkan ee la qabanayo in la qabanayo la sheegay iyo arrimo kale oo fara badan oo markaa siyaasadda Soomaalida aad u qusayay sharaf iyo karaamo ayay noo tahay hadaan nahay baahda Bridge Somali TV Dr. Cabdiraxmaan Baajiyo inuu naga aqbalo waraysigan inaanu la yeelano asagoo ku sugan marka dalka Canada. Doctor Oxon Wine. Aadi aad u mahadsan tahay Cabdixaafid adiga iyo television kaba waa mahadsantiin. Wayahay Doctor intaan wax kale u gudagelinin bal sawir guud waxaad naga siisaa maadaama xoogaala tahay muddo yarna aad hadda Soomaaliya ka soo maqan tahay dadkii dowladdii hore iyo dagaaladii iyo burburkii iyo dhismihii intaba joogay aad tahay bal sawir kooban waxa naga siisaa xaaladda dalku meesha ay marayso maanta. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحارت دمان سلامة يا انت ندقي سنيسة يا انت نغا عرقتا تلفزيون كا عبد الحافظ ادقر ومهد سنتهاي حقيقة مقال لغا هدلا يا سوماليا احنا دماش ماشا اي مريسو وحال لو فيرنا يا ماشا اي سومرتا يعني دباتتا اي سومرتا انت اللي اقتهاي ايش قصوا باللعبات مالك الله في ريو صوماليا هذا مال ادي اد وفي عن اي سو جارتي مالك الله في ريو دقالات سوكيه او مانتا دقالات سوكيه اسم شرنين ايضا دولة اسمشي او مال او مرا يرنتي دولة فدرال لسمي ايضا او متقا ان اي مانتا اي جوكتو لغا هاد لايو دور شوي ينقف يعود او اي كبال لابات بنت لان كبال لابات دور شوي قد اي كبال لابات ايضا او شباب كي مدد دارتا دالك سوماليا هاي ستاي دقال لغو لجرو او لغو آنس دالك سوماليا لغا حوريو اري ما هاسو دن كل جيد وحاوا اي واهور مروين او لغا غير هرتا ان عاسم كان لغا فيريو اي اي لغاري لكن سوماليا دولة سيهدو فرقم قد نمحايا الواد دولة بربورتاي قارورد او كالاتو وكالا دادا تواي marka il dib loo soo ururiyo wax sahlan ma aha Soomaalida daanana waxa waa dhaqankeeda dawladnimadaba xoogaa yar culays baan naga saaran laakiin dadaal xoog badan ayaa jira oo runtii la rabo in Soomaaliya dawladda lagu soo celiyo caalamkuna uu gacan weyn Soomaaliya ka siinayo way hay hadii aynu qodobka ka soo gudubno oo u gudubno golaha wada tashiga qaran dhowaan waxaad ogtahay waxay isku afgarteen oo ahayd ra'yi ama soo bandhigitaan si ayagu wax u arkaan inay dhalisay hadalhayn iyo khilaaf siyaasadeed taasina ay keentay in la sii kala fogaado sidee u aragtaa go'aamada ka soo baxay masiiriga dastuuriga ah sida madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen in dalka uu yeesho labadaba la soo dooranayo maxkamad dastuuri oo qansaarta aysan jirinin ilaa iyo haatan soo noo doktore hadii la yiraahdo bal arrimahaas saad u aragtid ila wadaag horta marka ugu horeysa waxaan naga ka hadlaynaa fahamka ayaan ka hadlaynaa dawladnimada waxa ugu horeeya inaan isla fahmno ay tahay waxa waa golaha wada tashiga qaranka inay isku yimaadaan dawlad madaxweynayaasha dawlad goboleed ee dawladda federaalka ah oo ay ka hadlaan qodobo dastuurka ku qoran oo la leeyahay waa inay ka yimaadaan ay ku qoran tahay inay ka wada hadlaan horta waa arrin dastuurka ku qoran oo dastuurka sababta loo dhameey waayaba waxa waaye qodobadaasoon laga heshiinin madaxda dowlad goboleed ee dowladda federaalka aysan meel isla dhigan marka arrintaas way soo socotay muddo dheer ay soo socotay madaxda dowlad goboleed marka maxuu ahaa madaxda dowlad goboleed iyo dowladda federaalka way arrintaas ka wada hadlaan waa arrin horta dastuuri ah waxaa soo haray wadahadalkooda natiijada ka soo baxda wadahadalkooda waxyaabaha ka soo baxa ma aha dastuurkii soomaaliyeed ma aha ayagu dastuur sameeyayaal ma aha ayaku waxa waaye waxay soo jeedinayaa ayaku inay heshiis ku yihiin qodobadaas ay sheegi karaan
markaa bacd ba arintaas waxaa rabaa in process marto marka processka ay maraysaa waxaa waa xukuumadda waxay maraysaa mataqaana guddiga dastuurka waxay maraysaa baarlamaanka arrimahaas oo dhan kulligeed ayaa go'aan ka gaaraya oo ka aqbalaya intii ay u arkaan inay waafaqsan tahay dastuurka inta aysan rabin ku diidaya taa horta waa qodobtaas laiskula fahmo wa marka nimankaas dastuur sameeya ma aha madaxda ah waa qodob wa qodobka labaad aadana muhiimka waxaa waa dastuurka soomaaliya waa dastuur qabyo ah wax badan ayaa la rabaa in laga bedelo wax badanoon hore ugu qore lagu qore ayaa la rabaa marka sidaa darteed marka dadku in lasoo jeesho qodobo dastuurka ha laga bedelo laleeyah inay soo jeedayan aadana khalad ma ah waa soo jeedi karaa laakiin aqbalaadii iyo dhammaystirkii iyo waxay u baahan tahay wadahadal iyo dood badan ay u baahan tahay oo baarlamaanku salkaya sidaa darteed ani waxaan qabaa inaysan ku khaldanayn madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uhu in inta shiraan ay qodobo ka soo saaraan ay yidhahdaan sidaasay anaga nala tahay inay yidhaahdaan kuma khaldana dadka soomaaliyeed siyaasiyiintooda baarlamaanka xukuumadda qodob dadka kaleetooda ay khusayso dhadhama waxaa laga rabaa inay ra'yigooda ayagoo la yimaadaan marka arrintu ay dood gashaa la rabaa amika aniga waxaan u arkaaba doodahaas oo dhan kulligeed basal iyo wacyi siyaasiya inay keentay oo dadka soomaaliyeed mar labaad miiska lasoo saaray aragti aragtidaasna dood hadda ay ku jirto waana muuqataa in arrintaasu ay faa'iido weyn yeelan doonto insha allah waayahay haddii aynu eegno arrinta kale oo ku saabsan oo arrintan waxyaalaha kasoo baxaya doorashooyinkan isku sidkan ayaa ka mid ah arrintaasu suurtagal maahay siyaasiyiin fara badan ay leeyihiin qodobadii kasoo baxay oo dhan dad fara badan oo siyaasiyiin ayaa ka hor yimid madaxweynihii hore soomaaliya ka mid a ra-iisul wasaareyaal ayaa ka mid a gurubyo kale oo siyaasadda daneeya ayaa ka mid a iyo xildhibaano intaba sidee u aragtaa dadka diidan ee siyaasiyiinta ah gaar ahaan qodobka ku saabsan in dalku uu yeesho labo xisbi oo keliya tusaale waxaa jira dad siyaasadda ku wada jira oo siyaasaddu ay mucaarid islah ama muxaafid laakiin ayagoo aan israbinin markay shaqsi ahaan noqoto oo rabo qof walba inuu xisbigiisa samaysto dastuurkuna uu ballan qaadayo arrintaas sidee u aragtaa iyadu marka hore arrintaas intaana u gudbin horta aan dhaqan siyaasadeedka soomaalida horta iyo dowlad soomaaliya samaysankeeda farqiga u dhexeeya ayaan rabaa inaan xoogaa yar ka qeexo soomaaliya saddex iyo labaatan sano carta laga soo bilaabo waxaa la dhisayaa dowlad ku meel gaar ah doorashooyin kala duwanaa dhacaysay doorashooyin kala duwan oo ama xulitaan ku dhisan ama baarlamaan inta laisugu imaada lays dooro jira ayaa jirtay aniga marka markii madaxweynaha soomaaliyeed uu ii yeero uu yiri la taliyo ilan runoqo arrimaha dastuurka weliba waxa ugu muhiimsan aan ka fikira waxay ahayd dowlad soomaaliyeed aan ka fikira anaga kama fikirinin dad madaxa joogitaankooda iyo tegitaankooda micno ay ku fadhida ma jirto qof qof lagu bedelaa soomaaliya isbedel kuma keenayso maxaa yeele haddii nidaamkii carta laga soo bilaabo lagu socdo saddex iyo labaatan sano anigu waxaan ku magacaabay saddex iyo labaatan sano haddii hadda xulitaan la aado baarlamaan lasoo xulaayo iyo madax soo laaluushaysa mataqaana laisugu imaanaya goobtaas oo xildhibaano laaluush qaatay iyo madax laaluush bixinaysa iyo madax kasoo saarto natiijadaas natiijad isbedelaysa soomaaliya dowlad kuma noqonayso saa darteed aniga waxaa marka soo jeediyey in albaabkii jidkii carta ahaa ee ku saabsanaa xulitaanka sistemka xulitaanka ah horta in la xiro albaabkaas haddii albaabkaas waaba xirmo oo maxaa jira dowlad goboleeda madaxdeeda baa xoogin qabaa'ilka doorashada lasoo dhaafay saa darteed haddii hadda lagu sii socdo waxaan ku magacaaba aniga waxaa dalka soomaaliya ay ku dhammaanaysaa dagaal sokeeye dadka hadda reer kasta waa diyaargarooba hubkiisa urursaday maxaa waa lasoo boobay nin madaxweyne dowlad goboleedaha wax kursigooda kasoo boobay shalay marka haddii gaar ahaan ay janas hadda u helaan dambe afar sano soo socotaa hub urursi ayaa lagu jiraa marka waa in albaabkaas la xiro albaabka kaleetoodna waa in la furo albaabka kaleoo la furaa marka muxuu ku salaysaya marka horta marka ugu horeysa waxaan ku magacaabay heshiis cusub soomaaliya u baahanta in heshiis cusub la galo heshiiskii carta wuxuu ku dhammaaday meesha aan soo gaarnay na soo gaarsiiyey waa xumay ma aha waa fiicnaay saddex labaatan sano ayaan kusoo gaarnay waa kusoo meel gaarnay laakiin siima soco kara hadda wixii ka dambeeya waxaa marka lagaa maarmaana soomaalida heshiis cusub inay gasho heshiis cusub waxaa waaye jidkii hore waa dhammaadee jid cusuboo dowladnimo aan ku gaarin waa inaan furnaa jidkaas marka muxuu ku salaysan yahay jidkaas waxaa waaye wuxuu ku salaysan yahay shabaabka oo dalka laga xureeyo wuxuu ku salaysan yahay dastuurkan oo la dhameeyo
waxuu ku sureysan yahay ma taqaanaa ayada oo ma taqaanaa la sameeyo dib heshiisiin laga sameeyo dowlad goboleed kasta dhexdiisa, siyaasiyiintuna heshiiyaan, qabaailkuna heshiiyaan, dib heshiisiin laga sameeyo, doorasho qof iyo cod ah in laga sameeyo oo laga soo bilaabo degmooyinka laga soo bilaabo sidii Puntland laga bilaabay, kabacdina dowladda federaalka lasoo gaarsiiyo, dowlad goboleedyada lasoo gaarsiiyo, kabacdina dowladda federaalka lasoo gaarsiiyo, jid doorasho ku dhammaanaya laakiin heshiis lagu yahay oo laga wada hadlay. marka arrintu marka waqtiga aad ku mashquulsan yihiin hebela 4 sano jooga iyo hebela 5 sano jooga micno ma lahee, muhiim waxaa ah aanu ka wada jirno oo heshiis ah inaan aadno qodobadaas inaan gaarsiinaan rabaa dalka oo ah shaqadaan dalka ka xoraynaynaa, dastuurkaan dhammaynaynaa, doorasho qofi codaa laga shaqaynayaa, annagoo heshiis ka ah waqtigaasna waa ku heshiinaynaa. oo dhammaanteed waxaa la rabaa heshiis Soomaalida inay heshiis ku tahay waqtiga arrintaas ah. taas horta waa qodobka ku saabsan jidka in la bedelo Soomaalida heshiis ay wax dhisato. sistamka iyo nidaamka dowladnimada haddii aan la bedelin Soomaaliya dowladnimadeedu ma shaqaynayso, dagaal sokeeye aadi kartaa iyo mushkilaad ku soo tajribada iyo waayaragnimada waa tusisa. laakiin maxaa muhiim ah, waxaa marka aniga xoogaa yaroo waxaa igu jira naqsi igu jira amba Puntland ha ahaato hala joogo, amba Jubbaland hala joogo, amba dowlad goboleed hala joogo, amba hala joogo dowladda federaalka ah, waxaa aniga weli marka xoogaa yar aan goosqabsi ka qabaa wada tashigii ayaa mastawihii la raba ka hooseeya. marka waxaa rabaa wada tashi xoog badan in la galo oo ku saabsan political deal cusub, yacni aragti cusub ee siyaasadeed oo laga gudbayo marxaladan oo heshiis lagu yahaa la rabaa oo mataqaana laga tashado oo aada looga doodaa la rabaa. marka muxuu ahaa golaha wada tashiga qaranku arrimaha uu soo gudbiyo marka waxay ishaarayaan fikirkaasay ishaarayaan, laakiin wada tashigeedi waa dhiman yahay. waxaan qabaa marka wada tashi in la geliyo oo laga wada hadlo oo siyaasiyiinta dadka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo bulshada rayidka ah iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo inta waxgaradka ah ee Soomaaliya, arrintan waxaa la rabaa in aada looga fikiro nidaam cusub ee la qaadanayo oo nidaamkii hore shaqeeyay waa laga guurayo ayaan rabaa in la keeno. waa la isku khilaafi karaa ra'yiga marka fikraduhu, laakiin marka ay isku yimaadaan oo laga doodo ayaa waxaa soo baxaysa fikirta saxda ee la isku raaci karo markaasi soo baxay. laakiin waxaa ceeb ah runtii in fikrada la keenay dadka keena lagu ceebeeyo. dadku waa fikir, waana keeni karaa waa madax, in lagu ceebeeya ma aha, in lagula dagaalamo ma aha. waxaa rabaa in fikradkan lasoo garab dhigtaa la rabaa, in shir laisugu yimaadaa la rabaa, in si meel qabto loo doodaa la rabaa. dowladnada Soomaaliyeed far isku fiiqfiiq waa ku shaqeyweyso, waxaa la rabaa walaalow iyo walaalow inay ku dhammaato oo wada hadal iyo wada tashi iyo heshiis lagu gaaraa la rabaa. wax kasta madaxda dowladdan waxaasaa laga rabaa, mucaaradkana siyaasaa laga rabaa, ruux kasta waxgaraahaasaa laga rabaa. laakiin ma aha arrintu kuma dhismayso annaga waxaa soo khilaafaynay 33 sano ka bad iyo ka hor iyo 10 sano kasii horeysay iyo inta milatariga ciidamada dalka uu xukumayayba fars aniga keliyaha eri iyo anaa ii fiican tahay anaga saa rabaa yeelayaa Soomaaliya dowladda ku noqoweysa. waxaa loo baahay in la tashado oo wada tashi lagu xaliyo mashaakilka dhulkuliga. magartay ku qabso ka qadimay sidadii Soomaalidu sheegi jirtay weeye. doorashooyinkan isku sidkan ayaga see aragtaa mar la wada qabanaya maamul goboleedyada, waa maxay aragtidaada ku wajahan? feeri way fiican feeri doorashooyinka horta waxa waaye bulshada taageeraadi doorashada in la doorasho qofi cod la qaato haddaa lagu heshiiyo, doorashada in la qabto marka waxay u baahan tahay waqti, iskama samaysma karto doorasho, iskama samaysma karto waqtiga u baahan tahay. famathalan intay ku qaadata Puntland inay doorasho qofi cod samayso, hadda marka waxaa la rabaa dalkii shabaabaa laga xoreynayaa, meeshii shabaab laga xoreeyo waxaa la rabaa doorasho qof cid laga sameeyo, waxay u baahan tahay process in la marsiiyo. laba arrina ma ala kala dooranaya in waqtiga nimanka hadda jooga oo ay iska joogaan muddo yar sanad ha ahaato hase ka yaraato hase ka badnaato wax yar ka badnaato ay joogaan laakiin doorasho ay ku dhammaato, iyo waxaa la kala dooranayaa mid cusub oo 4 sano ku yimid ama 5 sano ku yimiday oo xulitaan ku yimiday oo nidaamka hore ku yimiday, sideeba ayaa u faa'iido badan dowladnimada Soomaaliyeed. dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inay ka fikiraan waxaan qaba waxaa u faa'iido badan kuwa hadda jooga inay iskuma doorasho dhacdaa fiican oo dalka Soomaaliya laba doorasho ka dhacdo, doorasho dowlad goboleed oo midaysan. waana qoraa arrintaas aniga waqti hore qoraa, bisha October ayaan qoraa aniga oo Soomaaliya usoo bandhigay oo mataqaana publish gareeyay oo dadka Soomaaliya ku yiri ka dooda, waxgaradka Soomaaliya ka dooda, carabi bay ku qoran tahay, ingiriisi ku qoran tahay, waana sheegay idaacadaha qaar ka sheegay. waxaa laga waan maana haddii Soomaaliya dowlad noqonayso inaan qof ana fiirsanin hebel hebel ay jooga meeshaan iyo hebel baala ka maqan ama anaan rabaa booska, micno male waxaas sistamka saan u bedelno. waxaa la rabaa in doorasho midaysan ay ka qabtaan dowlad goboleedu. haddana waxaan ku faraxsanahay aniga in lagu heshiiyey in dowlad
doorasho mid ay san la qabanayo dhamaadka 24-ka yani muddo dheer maba ahaba ama muddo aad u gaaban marka la fiirsho waqti ahaan la fiirsho haddii aan ku guuleysano doorashada deegaan iyo doorashada dowlad goboleed aan ku guuleysano tee nationalka hedaaba ugu soo micnaba ma la taas taas waxaa tababaraba la soo qaatay dadka baa la diiwaan geliyey marka in national election ka dhaco soomaaliya oo qof iyo cuf la doorto oo dadka waxgaradka ahee soomaaliyeed ee hadda aan lacagta haysan oo aan laaluushka bixinayn oo kacbaqabiilkuusan magacooda usan qoraynin dadka soomaalida loo qaateenka ahee lagu horaayo banaanka siyaasada loogu horaayo inay siyaasada kusoo galaan marka qof iyo cod kusoo galaan markaasaa dowladmada jidkeeda la qaadeen qabaani maxamuud inaad leedahay dowladdan hadda joogta haddii sanad loogugu daro doorasho qof iyo cod ay gaarsiinaysa wax garantiya arrintaas xaqiijinayna qof iyo cod gaarsiin karto ma haynu soo ma maya hadda garansiya wax leenaa ma jira waxaan ka hadlaynaa ma ogtahay wax soo socda ilaah baa garanaya ma ogtahay yes mid hadda joogaa dhimo kara system hadda joogaa qurxoonaa kara waxbaa dhibaato waa dhici karta laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa la rabo in la sameeyaan ka hadlaynaa waxaa la rabaa in la sameeyo oo la rabaa qorshaheeda iyo balaankeeda in lasoo bandhigo oo waqtiyeysan oo nidaamkeeda la raaco oo barnaamijkeeda sistemkeeda la hagaajiyo oo laisku raacsan yahay oo loo wada jeedo ayaa la rabaan ka hadlaya maahee hadda wax kasta waa dhici karaa yani wax kasta marka garansiya wax la yidhahdo ma jirto waxa soo socda ilaah baa garanaya caalamulgeyb ilaah baa waa gartay arrinta kaloon doonayna wax kaa weydiiyo waxay kaqeyb ka tahay arrinta al-shabaab baad dhow jeer afka kudhufatay lala dagaalamo la iska celiyo weeyaan waxay la ogolaay saacadihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho in ay hoteel ku yaalla weerar ku qaadeen goob laga cunteeyo laguna caweeyo oo xeebta liida ku taala lix qof oo bulshada rayidka ayaa ku dhimatay saddex askari ayaa ka mid ah dad kaleo ku dhintay 10 ayaa dhaawaca soo batuu waanu xasuusanaa november 7 bilood ka hor bay ahayd xayaad baa ka wax ka dambeysay fila ros baa ka dambeysay amnigii faraha uu ka baxay dagaalkii wejiga labaad ee al-shabaabna faraha ayaa laga laabtay dowladda waxay kaga dhegantahay oo keliya dagaal baanu isku diyaar garaynaynaa koonfur galbeed baa laga diyaarinayaa jubbaland baa laga diyaarinayaa laakiin haddana waxaa muuqata waxba inaysan soo soconin amase wax la qabtay oo wejigii labaad ilaa iyo haatan oo la taaban kara aysan jirinin waa maxay caqabadaha dowladda hortaagan mise waxooda waa qowda maqashiyo wacnaha u qaban aniga inta aan ogah ana ma ogta waa waxaanan ogeyn aniga waxaan intaan ogaha wa aniga inta aan ogahay waxa waaye dagaalkan shabaabka uu wuxuu ku bilowday si aan la qorsheynin oo ku bilowday arrintaas laakiin bilowga uu bilowday waa lagu faa'iiday runtii maxaa yeelay qorsho la-aantii waxay keentay macawisley waxay keentay ciidamo waxay keentay mataqaanaa eedo logisticale diyaar loo ahayn in dagaalkii la galo dagaalkaas marka waxuu keenay oo xaqiijiyey in shabaab lala dagaalami karo ayuu xaqiijiyey in shabaab laga xuray karo laga adkaa karo meelo badan laga qabsan karo oo weliba aydan aada loogu diyaar garoobin la geli karo ayaa arrintaas ay muujisay taas marka waxay keentay qancisay international communityga soomaalida la shaqeynaya qancisay waxay qancisay marka ana lagaa maarmo ay taa marka in dagaalkan dagaal qorshaysan laga dhigo oo dagaal kama lagu kala laga dhigin hadda dagaalka marka aniga waxaan ka warqabaa qorshihiisa ayaa si xoog badan loogu jiraa aniga maadaamaan ciidanka ahaa waxaan ogahay dagaalkaas hore waxau ahaa dagaal dhaqan soomaali ku dhisan oo iska cilsha ah ku dhisan ahaa soo maaha dagaalkan ninka soo socda waa dagaal military dagaal military waxay u bahan yahay sahan waxay u bahan yahay logisticdiisa la diyaar garay waxay u bahan yahay qorsho waxay u bahan yahay aag la kala sameeyo waxay u bahan yahay taliyaal cusub in loo magacaabo meel kasta waxay u bahan yahay mataqaanaa in qorsho la dhammaystiray u bahan tahay marka waxaan ogahay qorshahaas wuu socoyaa waxaan aqaanaa taliyaasha loo magacaaba aqaanaa oo ma taliyaal oo jeneraalaho soomaaliya ah loo magacaabay nimanka kaleetoodoo la falgelaya oo ama dowladaha dariska ah ama mataqaanaa ama ah muxuu ahay dowladaha kaleetoodo mataqaanaa soomaaliya hawada ka caawiya cirka ka caawiya dheeradaha isticmaala amba sahanka kuwa sahanka loogu talagalay waxaasoo dhan ku ligeeda ayaa hadda wada shaqeeya oo sidii dagaal military ee la yaqaano ayaa arrinta abaabulkeeda u socyaa marka waxaa ila tahay soomaalida intaas ma wada oga laakiin waa inay ogaadaan inaysan arrinta hadal ahayn oo qorsho midaysan oo dowladaha dariska way ku jiraan oo dowlado badan oo soomaaliya ka kaalimaysay turkiga iyo maraykanka ay ku jiraan dagaalka ay ku jiraan muxuu ahaa iyo dowlado badan oo logisticda diyaar la ah arrintaasoo dhan kulligeed ayaa laga shaqeynaya waxaan aniga rajaynayaa sida qorshaha aniga aan ka warqabo intaa sanadkan dhammaan waa lagu kala baxayaa arrimaha soomaaliya shabaabka arrinteeda insha allah waxaan rajaya in meel la saaro intaa sanadkan dhammaanin laakiin soomaaliya haddii aan nahay waxaan rabnaa ma ogtahay waa
maxaa loo sameeyey waaye waa tii hore waa dhammaato oo hadda waxaa lagu jiraa aagii hore oo muxuu ahay laga qabsada shabaabka, shabaabkuna ay weli ay dagaalamayaan isleeyihiin rafanayaan inay difaacaan. marka weerarada lagu soo qaaday mise gawaa iyo kalcad iyo lagu soo qaado iyo waxaasoo dhan kulligeed waxaa waaye aagii laga qabsaday rabaan dib inuu qabsadaan mana u suuragelin, waa laga difaacay dhibaato kasta ha ka dhacdo. waxyaabaha hadda xamar ka dhacayna oo mataqaanaa dagaalka hadda ay soo qaadeenna waxaad arki kartaa baabuur way soo geli waayeen, laakiin waxay hadda hadda qof socdo oo bamba oo qarxaya waa iska caadi waxay ka dhacdaa adduunyada meel kastay ka dhacdaa dalalka waaweynka ahoo. Doctor, siyaasaas oran karnaa, waxaan ogeynaa Hotel Hayaat dhowr iyo toban nin baa gashay, dhowr iyo soddon saacadood bay ku jireen, Philip Rose dhowr iyo toban nin baa gashay, meelihii magaalada ugu ammaanka badnaa weeyaan. haddana waxaa muuqata dowladdu inay leedahay ammaankii ayaan ku guuleysanay. haddii ay meelahaas gelayaan oo ay jiraan dad u fududaynaya meelihii Philip Rose madaxtooyadu ku dhegan yahay, meelihii magaalada ugu xasaasisanaa ayay awood u leeyihin ayagoo dhowr iyo toban qofa inay galaan oo dhowr iyo labaatan saacadood, dhowr iyo soddon saac dagaalami kara. hubka intaa leeg inay soo geliyaan magaalada waxay ku tusaysaa in ay haystaan fursado fara badan iyo dad la shaqaynaya iyo in sirdoonka Soomaaliya uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto, laakiin ay ku faraxsan yihiin inay yidhaahdaan intaasoo waxyaano ayaanu qabanay aanu samaynay oo cidna aysan xaqiijin karaynin. marka saxaafadda horta ay tiraahda hala idin waraystana waxay diyaar u yihiin inay yidhaahdaan telefoonada ay qaban waayeen solo. taas aniga horta su-aashaas aniga la weydiinaya ma aha, waxaa la weydiinaya qolooyinka amniga la weydiinaya wasiirka amniga su-aalaas weydiinaysa, maxaa jira anigu amni ma qaabilsani, waxaan ka shaqeeyaa anigu dib heshiisina ka shaqeeyaa iyo laakiin waxaa ii muuqata waxaa jira weli waxaa ila taa soo kabasho xagga amniga waa jira, yani dadaal waa jiryaa, laakiin hadda weli hadda magaalada nimanku dadka ku dhex jiraan magaaladii ku dhex jiraan dad dheereeri magaalada soo dhex galayeen dadka cashuur ka qaadayeen, marka dadaal waa jiryaa, laakiin aniga tafaasiisheeda arrimahaas waxay say u dhaceen iyo say u dhici waayeen waxaad weydiineysaa nimanka ay khusay saas weydiineysaa, laakiin aniga waxaan ogahaa un in dadaal xoog badan ku socdo oo si insecuritiga la xajiyo oo ay soo fiicnaatay magaalada Muqdisho securitiga soo fiicnaaya oo ay adkaatay in baabuuro qafilan sida lagu soo geli jiray meelaha qaarkood oo qarxaya in lasoo gelisho magaalada oo hadda ay dadku ay marayso shaksiyaad marayso, waxaan rajeeyaa shaksiyaadkaasna inay la tacaali doonaan qolooyinka amniga qaabilsa. waxaan ku xaqiijin karaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo taliyaha nisa intaba inay Brut Somali TV la xiriirtay, laakiin aysan doonaynin inay nala hadlaan. waayahay dhima lahan waanu ku gudbaynaa arrintan Al-Shabaab la dagaalankeeda, haddii aan loo dhammayn oo dowladda iyo maamul goboleedu aysan u dhammayn oo dowladdu aysan hoggaanka aysan haynin iyo qorshaha, way adag tahay ay leeyihiin in laga guuleysto horeed ciidamada usoo martay. waad garanaysaa hoggaan sahan iyo qorsho dheer ayay u baahan tahay. waxaanu arkaynay macawisleydu markay dagaalamaysay gobollada ka agdhow qaarkood inaan laga dagaalamaynin oo ay lahaayeen meesha waa ku go-doono cidlaan ka dagaalamaynaa aawi dadka intay kale Puntland gooni bay u fadhidaa, Jubbaland waxba kama bilaaban, Koonfur Galbeed warkeedada galmudug waanu la socnaa meesha xaaladeedu ay marayso. dowladdu waxay u baahan tahay inay isu keento dadkaasoo dhan hoggaanka iyo nidaamkana iyadu ay la wareegto. goorma ayaad isleedahay sanadkan dhammaadkiisa waa fog yahay, maalin keliya Al-Shabaab ay 50 qof dilaan baa kugu filan, dhibaato kugu filan, waad isleedahay waa la qaali doonaa weerarkan intaad war u haysaado? horta waqtiga aniga ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay in loo diyaar garoobay. waxaan kaloon ogahay madaxda dowlad goboleedada ee hadda shiray uu ka maqnaa madaxweyne Saciidna uu ka maqnaa isaguna uusan ku khilaafsanayn Shabaabka la dagaalankiisa, isku khilaafsanayn heshiisa lagu yahay, waxaaba la isku khilaafsanayn kuma jirto. Shabaabka lala dagaalamo dalka laga xuray ma la isku khilaafsanaiyo doorashay qof codba lasmaba khilaafsanaba, farsamooyin kale waa laisku khilaafi karaa iyo waxaaba yarna waa laisku khilaafi karaa. wadamadu markay dadku markay xor yihiin sida Soomaalida oo kale, dad xor ay yihiin ay hadli karaan oo aan afkooda la qabanayn, ma aragtay kan soona kaba dalkuna uu dal dimuqraadiya raba uu yahay in laisku qaylqaylsho oo fikrada kala duwan la sheegsheegana waaba iska caadi waay, waa iska caadi waay. waxaa kaleeto Soomaalida dhaqankeeda marka badda isku qaylqayliyaan dana waa iska heshiiyaan walaaloba iska yidhaahdaan, marka waxaanu wax oo dhib weyn ka imaan kara ma aha, laakiin ma la isku khilaafsana Shabaab in la dagaalamo. marka dowlad goboleedada waa u diyaar garoobayaan, waa ogyihiin mataqaanaa in dagaalkaasu dagaal la qorsheynaa yahay,
واربحين تبع أختها هي شركة وجودا بوحا واربحين سيئة دولة شركة معها قلها وضع تشرك قرن كوحا واربحين سيئة تليها أيضا مدى وزيرك كاشا ديقا أو وضع شراء يتليها شكلاتوت والله سعودي أيا واربحين سيئة مركة دقال كاسوا لغو وضع شراء دقال لوك على هراينا معها روح صومالي وكهاري كارانا مجرو شباب اللي دقال لنكيس ساسا إنك إلا تهي دور شنو على وضع ربا قارهان وحقارتك الصوماليات يا أقوى يحنا الصوماليات أنت عيلك أقبت الصومالي إن الدولة نقطه وأنا كشقينا إن دور شدلك أي خد عضو سيكوح أن دور شهر بيني لغات كاذو تدا وحاجر أن دور شهر بين وربا إنه وحقتان ولا يلوش بحيان ودلك أو سي سكوتيوغو هستجت لك أيها استان اللي أجره فربنا فربنا أي أجره ما كان أنت رفض دلك الصومالي إن الدولة نقطه وحال ربا إن كشقينا دور شقف يعود إن دلك خد عضو وياي la taliyaha madaxweynaha ee dhanka dastuurka ayaa tahay muddo dheer buu soo jiitamayay ee dastuurka waxyaalaha aan loo dhameystiri karin waxa ka mid ah qadiyada Soomaaliland oo wali taagan oo waxba aysan iska bedelin ee maxaad kaloo is leedahay ee waa caqabad ay ku tahay in dastuurka la gabagabeeyo Allah uu naxariistay wasiirkii xoosh dhintay ee wuxuu ii sheegay muddo dhowr bilood gudaheed in lagu gabagabeyn doono laakiin uu mashruuc yahay qabriga Allah uu nuuriyo oo mashruuca bisa wax kale hortaag أرتا مشروع نمط بالا قصاري وهذا مشروع معها مشروع نمط مشروع نمط وحوا يعني ما ننتي لقي مقعابي وح أقول مهم سنة وكبر إنه هاي روسان مشروع نقولين أو العق أجنبي لو قابن أو العق سواء مالي لو لما يستر هذا لما يستر هذا دستوك تاسمك أرتا مشروع نمط بالا قصاري وهذا أنا هيئة مال جلسة دستور لما ينها بيراتي مؤقت دستور وما يسترين هاي مدة عجلة سدح فيرشنات تعالى أو متقعنا وده ده رجس وشقي هاي البرلمان ده لصور عافى لا بده ترمل لصور عافى برلمان كستقال ده برلمان كتمناد أيا كسر شقي دستور كان أو والله هيا فيرشنو كلية وحاقة ده من اللي بيو ما لها متقعنا أو هذا هشيس كلا كلا لا ما يستر أوباهن بيو بهاي هاي بركة دستور كشقوينا لسوق لي هذا مجا مشروع معه بدستور أنت عني عن كبر كبر تاسوا قطب باي قطب كلا وحوى و وحواي أرنتا سومالان وحي أبهانت هاي سي فرسما أهو صح إن لو قالوا أي أبهانت هاي ساس فرسما دا صح إن لو قالوا وحالا ربا حد إن إسلام كرتان جمهوري دا فدرال كسومالي مداح دا دا إيو مداح سومالان إن إسلام كرتان أيا لغا بارمانا أرنتا مركا حاجة دستورك مركا لو فيرشنا عصر غا فيرشنا دستورك أفتير لما قيلنا يسدا لأوكي هاي إلى أنت سومالان حل أي كجارت لكن دستور لما يستري أو لو هو القول ولا سماي كرا أو أنت كلا سومال ده إيش يسكتا ولا سماي كرا مركا لكن قيف تأفت تأوي لما بعد نانسا سومالان وهرجيه إنه وده هذا من هذا إن هو هذا لا يشو هذا هو حواي و special invoice يا لما جعابي وهاي أنت صارخته وده هذا إلا ربع أنت صارخته شرط معها فرصة ما تقول في إن هذا صحته لكن وبالعبتي إن هذا هذا لو هذا هذا وقت قال له هذا لايو يصير له هذا لايو وسكت لما انتهى عند ما واي وهذا اللي قام يصير عاي لكن مركز تواجر تا وهذا هذا ينيد وهذا هذا الواجر تا بركم حار جينينا سامال ذكر يا توت وسامال لما قال قربه ما مركز سامال لما قال قربه إن كهشيان دستور أو مركز أي شباب نسكح ريان دورشو كلام marka ka baad system kaas oo hagaagay oo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo dadka wada jirkiisa oo iska hagaagay waxa taas waxay soo jiidashay u leedahay ee ka jawaabaysa su'aal ayaan la heshiinaa su'aasha mabalka la daasaba wax ku tarsana saan u leeshiinayna koofurta sheekada mataqa narrative-ka ay muxuu ahaa ay akhriyaan muxuu ahaa walaalheen reer Soomaaliland ay akhriyaan ماشي لقى سعره وهاي مركز أي تماد ممكن يترنه وأسأل خسالة سوق سوق عليا وهل دولة الوقت لها مركز هذه كونفرتو أي هيكتو أو شباب لقى سعره دول النمذة اللي صفي عن لوية قلارة أو حتى وحنون هاي قب جب تيوان هاي قل مني دان هاي سوماري دال بربوري
aanu noqono wixii berigii hore lahaan jiray sharaftii xisiga soomaali soo noqoto. Waxaa ku muuqata Soomaaliland in ay markaas wada hadallada siday hadda u wajahaysa si ka duwan ay u wajihi karaan marana ay dhali karaan. Haatan waxaa muuqda idinku biiri mayno iyo nagu biiraysaan iyo mid baan nahay iyo mid ma nihin, waanu kala noqonayo waanu kala tagnay bay maraysa. May fiiri arinta horta waxaa la rabaa aniga muddo dheer arinta ku dhex jiray Soomaaliland waxaa la rabaa in ay asbaabaha waxna waxaa waaye tafsiirka ay bixiyeen tafsiirka ay bixiyeen horta oo ku saabsan arrintu inaysan koonfur iyo waqooyi ahayn oo muxuu ahaa arrintu ay tahay shacabka Soomaaliyeed oo kala taliya inta xukumay dagaalla ka dhaceen oo dagaalladaas dadka lagu burburiyey ayaguna ay ugu daraayeen dadka dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay ehel lakiin kaligood ma aha wax dhibaatada soo gaartay ugu dambaysana shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay ku jabhada ah ay mataqaanaa kabacda nidaamkii burburiyeen dowladnimadana ka burburto iyo dagaal soo aada horta waxaa rabaa horta narrativekaas in laisla fahmo marka waxaa laga hadlayo waxaa waaye waxaa laga hadlayo ficil qof sameeyey lagama hadlayo waxaa laga hadlaya ummad Soomaaliyeed dowlad noqotay lixdankii oo isku biirtay maxaa ka khaldama marka ummaddaas ma koox waqooyiya la dulmiyey ma dulmi gaar ahaa jira ma meel gaar aha kaligood ma dulmi uu ku egyahay waxaa la rabaa marka la hadlayo arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo noqdo loogu noqdo khaladka soo dhacana la saxo saasaa la yidhahdaa mugta wixii soo dhaco khalad ah in inta laga naqaasho laga heshiiyo oo la saxo mustaqbal la wada leeyahay aasaas loo dhigo oo mataqaanaa oo la wada leeyahay oon la dhihi karin koonfur iyo waqooyi aan ahayne dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay shisanayaan dowladdii lixdankii bilowgii koowaad ee midnimada Soomaaliyeed ka bilaabatay ay shisanayaan dadka Soomaaliyeed haddii khalad dhaca marka oo siyaasiyiin waqtigaas joogta ay khalad gashay noocay rabta khaladka ha ahaadee maantana siyaasiyiin jooga ay khalad galayaan ood ogtahay khaladka hadda ka socdaa hulaas caro dhacay ogtahay siyaasiyiin jooga khalad ay galayaan waxaa la rabaa khaladka siyaasiyiintu galayaan iyo dadka Soomaaliyeed ee sakala fardhinaa la rabaa oo caqli Soomaali isku hay kara ayaa lagama maarmaan. Way hay, madaxweynaha dib u heshiisiinta ayaad ka shaqeysaa muddo dheer kusoo shaqeynaysay oday Soomaaliyeed baa tahay wax badan xeerinaya aqoonyahana. Puntland waa maqan tahay adi laftigaaga Puntland dhowr jeer baa tagtay saaxiibaadkiin gruubkaas sare ee Puntland ee siyaasiyiinta iyo bulshada dadka magaca iyo maamuuska kuleba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri Soomaali heshiisa iyo caalamkana heshiis la ah, caalamka loo dambeeyay guriga haddaan asaaska laga dhisinin saqafka saartid safiita saartid uu kugu soo dumayaa maxaad is leedahay waa loo baahan yahay oo tanaasula Puntland inala timaado si dib heshiisiin loo helo si dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada danta guud aan la isagaga hor imaanin oo maalin walba Puntland soo cawdaan u jarray marna dowladda dhexe aysan shir iska qabsanin iyadoon Puntland doorasho ka socota si aad ogeed maalintii wixii dhacay maalintii doorashada ayay madaxdi Soomaaliyeed ayaguna fariisteen waxay ahayd in la kala weeciyo dowladda Soomaaliyeedna ay ayagu mas-uuliyaddaas qaadatay ayay ahayd maadaama la ogaa in doorashadu ay dhacaysay May marka maxaad is leedahay waa loo baahan yahay oo tanaasula inay dowladdu ay la timaado dhexe Puntland inay la timaado danta guud adigoo u helinaya horta aada u maasanta su-aasha sanad i weydiistay maxaa jira aad iyo aadan xoogaal ugu ahay arrimahaasoo dhan kulligeed ayaan war xoogaa ayaan u ahay horta waxa ugu horeeya oo horta meesha yaal waxa waaye wax haddii la isku khilaafsan su'aal laga wada hadla maaha horta la wada hadli maayo qeybta leera meesha laga saaraan rabaa qodobkaas waxa waaye horta reer Puntland waxaa laga rabaa iyo madaxdooda wada hadalba geli mayno laakiin ayaka laakiin wada hadal geli mayno madhiina ugu dambaystii waxay yidhaahdeen ila aniga waan joogay ugu dambaystii waxay yidhaahdeen waxaan la hadlaynaa dowladda federaalka ayaan la hadlaynaa guudda ayuu madaxweynuhu deni magacaabay qodobo ayay sheegeen horta waxay ila tahay aniga wax hadda mushkila ah weyn ugama dhex jeedo waxaa jira mar haddayba in wada hadlaan ogol yihiin ay guddi magacaabeen ay yidhaah dowladda federaalka aan la hadlaynaa wax mushkilaba kama taagne waxaa la rabaa bal inta kaleetood ya aan Puntland ahayn oo inta kaleetood oo wada hadalba ku jiraan sheekadaha soo dhameeyaan horta Puntland miiska inta timaado had tiraahdo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa anaga sidaas u aragnaa waxaasan ma ogolayn waxaasan diidanahay yiraahdeen ani waxaan qabaa wada hadalba qayb ka mid ah goobjoogaanka ahaa wax kasta
oo aan midnimada Soomaaliyeed wiiqaynin dowlad goboleedyada inay qaataan awoodooda. Markii laga hadlayaa wax diidi kara male, wax diidi kara male, dowladda federaalkana ma diidana absolutely. Nidaamkaas ayaa markii doodduhu socdeen salka ahaa, waxaa salka ahaa dowlad goboleedyadu wax kasta ay rabaan inay qabtaan ay qaataan oo awood ah ha qaataano, haddii waxaasu aysan ahayn waxyaabo kaa dhantaalaya midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mabdu waa iska caddiya soomaa. waxaa markaa laga rabaa ya yani midnimada Soomaaliyeed waxyaabaha kaa dhantaalaya markii laga hadlayo nidaamka federaalka, laga hadlayo nidaamka federaalka ma ogtahay isagaa levelo kale ah soo maaha, levelo isaa kale ah soo maaha. Midnimada Soomaaliyeed waxaa kamid a yani ciidamada qalab kastaa kamid a oo dastuurka ku qoran tahay dowladda federaalka inay awooddeeda leedahay, laakiin qaabka loo samayhayo waa in qaab qabiileed ma ah isma, laakiin inclusive inay noqtaa la rabaa. waxaa kamid a qaabka muxuu ahay ku saabsan mataqaanaa maxkamad sare dalka inay leedahay iyo maxkamad dastuuri dalka inay leedahay. waxaa kamid a lacagta kamid a yani waxyaaba badan oo waxaa jira oo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed jiritaankeeda awooddeeda ah kamid a dastuurkana uu qeexaa in badanoo kamid a iyo waxyaaba badan oo implementation ah fulin u baahan. marka wax alla wixii fulin u baahan dowlad goboleeda iskale, tacliinta fulitaankeeda ida iskale, caafimaadka waxaas wix lamidka ah. laakiin siyaasaadka guuda ummadda ka wada dhexaysa ee ku saabsan amba caafimaad ku saabsan amba tacliin ku saabsan waxaasoo dhan kulligeed waxaa la rabaa inay aragti midaysan lagu wajaho oo heshiis lagu yahay iyo in negotiation joogtaa, wadahadal joogtaa uu ka jiro dowladda federaalka iyo dowladaha muxuu ahay ka dhexeeya ilaa markasta qadaadaa soo baxaysa federaalkaaba sidaas ku dhisanba. federaalka wuxuu ku dhisan yahay wadahadal joogta ah iyo iskaashi joogta ah iyo negotiation joogta ah ee dowladda gobolka, dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka waa inay wada galaan ayay ku dhisan tahay. marka aniga uma arko intaan wadahadalka ku jirnay oan arkayay oan fiirinayay, aniga uma arko dowladda federaalka waxay ku dhegan tahay. uma arko famathalan qodobka dhahaya dowladda dhexe ayaa waxay rabtaa inay baabi'iso federaalnimada, ma jirto sheekaas, ma jirto sheeko jirta ma aha. federaalnimo baabi'inayso, federaal nolon baabi'i karo, laba qodobba waa lagu soo moodo Soomaaliya, waana waxaana ila tahay midna in laga guuraa la rabaa, midna waxaa rabaa in la adkeeyo. labada qodob waxay ahaayeen carta laga soo bilaabo, waxay ahaayeen nidaamka federaalka ah iyo 4.5 in laga guuro waayo oo qofkii cod loo guuro oo dadweynaha Soomaaliyeed xaqooda ay helaan oo doorasho qofkii cod la aado oo aan la agfadhinin maaragtay nidaam qabiil wax ku qaybsi inaan la agfadhinaa rabaa. federaalkana waxaa la rabaa ma dhismine in qumaata loo dhisto sharciyadiisii nidaamkiisa la dejiyo oo laga heshiiyo oo la establish gareeyo. federaalnimadan waa process dheer soconaysa oo muddo dheer dhismaysa waaye, hal mar ma samaysanto. dowladaha hadda federaalka ee koonfurta Soomaaliya ka jira markii Puntland laga reebo 24 sano jirta oo ayda ugu daweyn hadda uga la fiirsho ayagu maba samaysmeen weli. haddaba kow magac ahaana u jiraan system ahaan weli qumaata ma aysan samaysmeen. marka arrintan arrin bilow ah waaye. Puntland nafteedu waxaa waaye way ogtahay oo hadda muxuu ahaa 24 sano ka bacdi ma mushkilada yara, mushkilooyinkooda waa badan yihiin. marka nidaamka federaalka inuu samaysmo waqtiga qaadanaysaa maxaa yara waa iskumid in dowladda federaalka la sameeyo iyo dowlad goboleed in la sameeyaa, waa un iskumid, waa institution dowladnimo in la sameeyo. dadka Soomaaliyeed waxaa waaye arrintaas weli bisaylkooda weli aad iyo aad ayuu u hooseeyaa, laakiin jidka waa lagu socdaa, sabar iyo dulqaad badan ay u baahan tahay iyo waqti in la siiyo. Doctor, waxaad ogtahay anagoo gabagabadii ku shaqeynay, waxaad ogtahay dadka Soomaaliyeed nidaamka federalismka uma codeynin intooda badan. markaad la hadashid iyo dadka mas-uuliyiinta waxgaradka waxay u arkaan waxaa la yidhaahda federalismku inuu yahay kansar ummadda loo soo diray, una baahan in laga gubo, usan u baahnayn in la naaxiyo oo la ballaariyo, iyadoon dowladda Soomaaliya oo dhexe aan la siinin awoodo dhan, laakiin in lala yimaado nidaam ka duwan. nidaam Soomaalida u cuntoma ma ahan gubernatoriyaashii gobollada kule madaxweynaan nahay, haddaan rabnaa dowladda dhexe cawdaan u jarina. waxaad ogeyd Jubbaland inay hadda ka hor diiday sargaal ciidamada Soomaaliyeed u sarreeyay inuu ka dego eraboorkeeda. waxaan ognahay Puntland in fara badan inay cawdo u jartay dowladda dhexe. waxaas waxaa gundhi u ah federaalismka oo fowdo ma ahana wax kaleu Soomaaliya haya jirin. adna waxaa moodaa inaad leedahay waa loo baahan yahay oo lagu soo caalamaalay. ka garna arrintaas waa gabagabadii fiiri cabdixaafid. soomaalidu horta wax kasta way ka eed sheegata asmaho. waxaa la soo mara 9 sano dimuqraadi yaal ahoo laisboobayo, doorashada laisku boobayo waa la ogyahay. waa u shaqay weysay dimuqraadiyadii 9 sano
waxay ku dhamaatay madaxweynihii la dilo meel ka daran oo la gaari lahaa ma jirto. 2020 militari ay xukumaan xoog ku xukumaan, waxay ku dhamaatay burbur iyo dagaal sokeeye ay ku dhamaatay carta isugu nimiday. Haddana waxaan dhahnay 4.5 aan wax ku qaybsanno 4.5 kii dowladnimada baan ku shaqaybaysay, federaal aan keenay, federaalka hadana waa shaqaybaysaa laleeyahay. Marka soomaalidu horta dadka soomaaliyeed nidaamka dowladnimada nidaam dowladnimada soo shaqeeya ma jiro. Nidaam baarlamentarian baa soo martay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa culoobay oo diriraay markasta. Nidaam presidential baa soo martay oo waqtigii militariga soo martay oo 3 madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyne waa soo martay iyadana oo weliba 3.5 ah marka la fiirso sida loo sameeyey. Marka dowladnimadii baa u shaqeyla. Su-aashaas marka dadka soomaaliyeed waxay ku midka ay hadda ay la joogaan unbay nacayaan, ase waxay leeyihin mid kalaa ka fiicnaa lahaa. Laakiin waxaas khalad waaye arrinta soomaaliya. Soomaaliya mujtamac qabaa'ila waa horta marka ugu horreysa mujtamac qabaa'ilkaana dhaqankooda waxaa ka mid a isma inda buuxiyaan xukunka ya mid kastaba atooro waa dhaqankooda waxaa waaye mid kasta oo waa atooro inuu madaxna way hurbiya dhaqankaas. Ibni Khalduna waxa uu sheegay 1300 meelahaas waqti hore aa la sheegay. Saa darteed waxaan baranaynaa dowladnimada, laakiin nidaamkan federaalnimada ee hadda la qaatay horta bal intii in isaga la sameeya ma aho. Markaa kabacdi waxaa la rabaa jiilka soo socda haddii nidaamkan uu la fiicnaa waayo hadday raban iska bedelaan. Laakiin anaga hadda waqtiga aan joogno waxaa la rabaa farbantahafina waa kusoo mudna inaan doorashoo gudubno nidaamka federaalkana in la sameeyaa la rabaa. Isagoon samaysmina ma labaa la bedelaa, ma isagoo samaysmina oo lagu heshiiyo oon laga howlgelin oo la arkinin wuxuu ku fiican yahay khalaadkiisa la arkin miya haddana farta lagu fiiqfiiqa. Anaga waxay ila tahay federaalnimadu soomaaliya way u fiican tahay aniga qabaa hadda marxalada lagu jiro marxalada kalsooni xumida waa u fiican tahay. Waxaan qabaa dowlad goboleed ha samaysmaano, horumarka ha ku tartamaano, tacliinta ha ku tartamaano, sus qabiilqabiil wax jala ku tartama mahayn, dowlad goboleed ha ku tartamaano, horumarka iyo istiqraarka ha isku faanaano, ilaa dhaqankooda saas inay isku faanaane, inay tartamaan, inay isku haynaasaan. Haddana waxaan qabaa Puntland wax fiican ka dhacay, doorashada ka dhacday aad u fiican tahay, bilow aad u fiican waaye doorashada Puntland ka dhacday. Waxaan rumaysanahay dowlad goboleeda kale ku daysanayo doorashada waa dhacay marka. Waxaa la Puntland waa laga samayn karaa, kuwa kale maxaa looga sameeya, waaba laga sameeyaa. Marka horta waxaa la rabaa mujtamacan anaga waxaa rabaa dhaqankooda in lagu fiirsan rabaa dowladnimada, in kutubo wax laga soo akhristay iyo wax meelaha laga maqmaqlay ma shaqaynayso. Saa darteed federaalnimada waa in la cohesion garayn hadda, waa in la saxaa khaladaadkeeda, waa in la saxaa. Taa sheegta ku saabsan Axmed Madoobe saas yiri Puntland iyo naloo imaanay yiri hadeen waxaas oo dhan ku ligeed waxay tusaale ka tahay waa federaalnimada oo la micna darawa oo lagu dheelaayo waa maxaayla dowladda federaalka aad la dirto si adag yaad federaal la tahay adag dowlad federaal ma tahay ama dowladda federaalka ahaa aad la dirirsan tahay federaalkee tahay marka adiga aad ka tirsan tahay ilaa federaalku dowlad madax banaan ahee sooma dowlad madax federaalkee tahay sooma xubin ka tahay dowladda xubinta ka tahay marka hadaad la dirirtay federaalkee tahay dowladda federaalka aad la tahay waa ku qabsan kartaa waxbaa kala doodi kartaa sharci waa la hagaajisan kartaa siyaasad waa kula dirar kartaa ku khilaaf kartaa laakiin ma dhihi kartid anigu kuguma jiro shaqa kuguma lihi ma dhihi kartid maxaa taas federaalnimo ma ah federaalnimada ku dheelaysaa. Marka waxaa aniga qabaa federaalnimadu ceeb ma ahee madaxda soomaaliyeed ayaan weli u bislaanin qaabkii loo maamulo lahaa iyo dadka soomaaliyeed. Waxaana markhaati ka ah hadda soomaaliya inta madaxa naqanaysa oo dhan kulligeed wax nooxgaaga ma jiraan oo dowladnimo ah. Dowlad kasta waa ku fays asbata waqtiga rabta qaadato. Waxaan rabaa dhaqankeena anigu akhriska aniga akhriyay iyo qoraalada aan sameeyey waxay sheegayaan dhaqan siyaasadeedkeena ayaa khaldan cabdixaafido dhaqan siyaasadeedkeena 4 rukni uu leeyahay 4 rukni bal maanta laga dhageysto waxaan rabaa in laga guuro soo maa 4 maxay tahay siyaasadeedka soomaaliya ilaa 6 ka soo jiray waxaa waaye tan koowaad waxaa waaye siyaasa qabiileysan siyaasi isticmaalaya qabiil waaye laakiin qabiilka aan shaqo ku lahayno biyahooda iyo noloshooda iyo tacliintooda aan ka shaqeeyihin iyo danahooda ka shaqeeyihin ku danaysahayawa siyaasa qabiilaysana la yidhahdaa. Qodobka labaadna waxaa la yidhahda siyaasa ganacsi ah. Hadda siyaasada soomaaliya waa ganacsi, waa business, waa suuqa badeecada la kala gadanaya waaye
محو ها تيرد على احد يا عدو كان غدريا ولس فلسيا محو ها هل ما هو سو غدريا كان بقبيل هو ابسنيا قف كسب العقب وديار سنيا وحين نقطه كراسي لا يقان او فائده يا خساره لو بدل هو كان غادر هاي كان عسى كل سم سياسه سدحات واي واي سياسه بولس بوباي مارك كل هذا كايره هاي وانا لبوباي اي كنا دي وضع على بوبي هاي بولس بوبا نقن كو الى صبوبا لحظه كيال اسبوباي يا على اسبوباي ماكستا قرب على اسكسو بوبا عيد ما كو بوبين سمتوق على اسكسو بوبا حتى وحا واي او دمبيستي كا بقبلده لا اسكسو بوبا مدح وين دو ولا بوبا واحد على اسكت ماك سياسه اسبوبا بوبا كو سنتا الى صبوب صدر عفوا كي افراد وحا واي سياسه لو فانايو دولة أجنبية طبعا ألف نمدة دولة تبرع إلى شرط هو العقل السوق هذا راي والله شقي راي لا العقل سواء ما يرد وحلو ما ذكر العكس سواء ما يرد كلي العقل سواء هذا دولة أجنبية لكن ملايين وقال لك هنا بركة العقل هذا دولة أجنبية لكن هو إذا نقول كنت ميس دولة سال الله شقينا سوما إذا قدرت مو قبار لما أنك سواء ما يرد ولا قدرنا أيوة بدح وين سواء ما يرد بيع كو إيمان أيوة بيع كو إيمان أيوة بركة هدي بركة عندنا سواء ما لي وسان مدحوينا انا لو قدني مدحوينا لك لك شعبك صوت دورت عيب ميا شعبك لما قد قد كره او بارلمان سد لو بقول ثبات يا شنو مالك قد كره شعبك لما قد كره مدحوينا دتك انه صوت دورت ان كانوا حلك كمتا حلك حلك دتك صعب على شعبك صوت دورت داس اشد ويدين سوى موقتا يعني كان لو قدني افرتاس دقن او اه سياسه سياسه محو قبيليسن سياسه قنعسيسن سياسه متقعنا لسبوبايو iy siyaasad daba dhelefaysan afartaas dhaqan oo dhaqan siyaasadeedka Soomaalida ahay waligeed hadaan afartaas dhaqan la bedelin ya Soomaalida dawlad ma noqonaysay wax saartaa dawlad ku noqonaya dawlad lagu noqonayo si dawlad loo noqdo marka afartaas si loo bedelo koow xaq ah fiir halka halka baan ka hadlaynaa moqta koow xaq ah siyaasad baa ah horta laga raas laga ganacsahay shacabiga doorasho aad aya lagu daweynaya siyaaso la qabeelayna nidaamka doorashada ee proportional representation ka xisbiga ku dhisan ayaa daawo u ah siyaasada isboobayna waxa daawo u ah boobka waxa daawo u ah voter registration in laasim boobka kara markaas tii la registration dawladda ajnabiga ma kala karto shacabka madaxweynaha soo doorahaaya baarlamaanka shacabka soo doorahaaya marka ma wada kala karaan ma wada kala karaan marka afartaas waxa daawo u ah marka systemka proportional representation ka doorasho qof iyo cod in la sameeyo iyo madaxa Soomaaliyeed ee shacabku soo doorto sida hadda la sameeyo waxaan naga yaraanaya marka ganacsigi iyo qabyaaladi iyo boobki anuu hadda waa dhamaanay 100% ma dhahay aad baa u yaraanayaan marka halkaas magu waxa farsaheenaya dadka waxa garadka Soomaaliyeed ayaa xukunka iyo talada soo aadi doona markaas uma taqaan luqadeenka hadda systemkaas la hasbo badal marka laakiin dhaqan kan inta uu jiro dadkaana dawlad ma noqonayo salaam ruuxaan baad iyo aad iyo aad baa kuuma hadalinaya 100% muwaadin Soomaaliyeed aqoonyahan Soomaaliyeed taliyaha madaxweynaha dhanka dastuurka ah ee dib u heshiisiinta muddo dheer ka soo shaqeynay ee hadalladiisa aad maqliseen aad baa uga mahadcelinaya 100% waqtigiisa qaaliga iyo sida uu maskaxdiisa ugu sheelay umada Soomaaliyeed ra'yiina iyo fikirkiina ka dhiibta ee waxyaalaha muwaadinku mas'uulku ka hadlay ee waqtigaaga ka mahadcelinaya intaan kor u kala dib u kulmi doono Soomaaliyeed iyo aan laftiina ka dhowrayna bedelka